wuduucaas qiimaha badan zinatu lmar'ati lmuslima oo uu jawaanib badan la ka taabtay arrimo badanna ina ku xusuusiyey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sheekhu. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee su'aalaha. Su'aalo fara badan ayaa inoo yaalla. Waxaan ka codsanayaa culimmada iyagoo raalli ah ijaabaadka inay soo koobkoobaan. Waxaan marka hore ku bilaabayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Su'aashaani waxay leedahay sheekh, oo saa'ilku uu leeyahay: sheekh, waxaa dhacda in haddii laba dhallinyaro ah isku khaldamaan, gabadhiina ay sidaas uur ku yeelato, kadibna waalidkii ay dhahaan isku qaado uurka iyo gabadhaba, oo markaas la ii meheriyo, haddaba nikaaxaasi ma ii guntamayaa? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، سؤال شيء أنا كجواب آدي آد بينه وما هاد علينا إن شيخ فؤاد محاضرة آد وقيمها بضن رنتي واقع دبت مؤلم كأه قبلها الصوماليات إيو ضمر كالصوماليات إيو دتكي مسؤولين تا والدين تا أهابا يعني رنتي aada uga hadlay, aad iyo aad ugu mahadsanyahay. Waxaan leenahay jazaahu llahu khayran. Haddaan jawaabta ku soo dhawaado su'aasha, waxyaabaha dhacaya ka mid tahay dee mashaakilkeena haysta, gabadh iyo wiilkii haddii ay kala zinaystaan waxay isku tar xumaadeen, la odhan may u kala zinaysteene. Waxaad moodaa lafdiga xitaa waa la yar muugtay, si baa loo macaanaynaya hadday kala zinaystaan wiilka iyo gabadhii la yidhaahdo, kadibna ha la isku asturo, waa laysu meheriyo, meerkaasi ansixi maayo. Waxaanu ansaxaynin. Waa qof dumaro uur leh oo maaragtay inta badan haddaanay uuraysan laysoo meheriyo, waa meesha ku jirta uur bay leedahay. Marka laysu meheriyo waa markaas ay soo baxda uurku, curfiga waa caynka dhaqanka. Markaa qofkaa dumari uur bay leedahay, qof dumaro uur leh uurkaana shaqo kuma leh isagu shareec ahaan, oo muctabar ma aha xagga sharciga. Mar haddii ilmihiisi aanu ahayn haweenay uur leh, lama meherin karo. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Qofka dumari marka la guursanayaa waa markay uurka dhac dhigto oo ay cadad baxaysaa. Rasuulkuna salawaatu llahi wasalaamu calayhi markii sabaaya awtaas la soo qabqabtay xukun buu rido, wuxuu yihi laa tuuta'u xaamilun xataa tadac. Haweeneyda uurka leh la jimaaci maayo, loo tegi maayo ilaa ay uurka dhigto, oo markaasay cadad baxaysaa. Wuxuu kaloo rasuulku yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, laa yaxillu lirajulin yu'minu billaahi walyowmi alaakhir an yasqiya maahu zarca gayrih. Xadiidka abu daawuud wariyo xadiid xasana ah, ma bannaano qof ilaahay rumeeyey maalinta aakhire rumeeyey biyihiisa inuu meel kale ku shubo. Oo abu daawuud wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa qofka dumare uurka leh inuu u tago. Sidaa darteed waxaan leenahay adiladaasoo dhan baa u daylay sida raajixa masaladaas waxa weeye inaanay meherkaasi ansaxaynin. Midda labaad, mafaasiddii laga sheekeynayay zinadii baa meesha ka ratimaysa, oo waxaa meesha ka soo baxaya ninkii inuuba ku helaya jaanis guur u maara waayeyba oo meel uu ka gaadho u waayey, inuu markuu uureeyo si yaroo hawl yar laysugu abaabulaya hawshiisiiba. Markaa zinadii baa la tashjiicinayaa oo la dhiirigelinayaa si loogu helo maxaan kule guur loogu helo. Waxaa kaloo meesha ku jirta inay meesha soo baxayaan ilmo isagu aanu shareecadu siinin oo aanu dhalin oo aan dhaxlaynin oo ilmihiisi ahayn, in meesha la dhoobdhoobo la odhanayo waa meher kahorays. Meher kahorays baa la yihahdaa caruurtu la waaliyahay, dhaxalkuu qaadanayaa, reerki buu ku jiraa, shareecadana kama mid aha. Waxaasoo mafaasidiin waa ku jiraan. Waxaan leenahay arrintaasi way takaruraysaa mujtamacna, way ku badan tahay. Ilaahay ha laga baqo oo ha la daaye zinada, ha laga baxo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Saaxiibka kale wuxuu leeyahay, sheekh, salaada waxaa dhacday inaan joogtayn karin oo aan marmar ka tago,
هدبا محي هدبا محي حكمك قفك النوع صحيح محان زي الآن كتغيتان كسرادو هدو قفو سرادو واتغو يسغو ديدن أو إنان واجب هين آمن سنة وكافر بالإجماع ولسو إجماع هذا المرهى هدو كتغ سرادا وكس واتغو يوغان يسغو له وحوغا وان كعاجسي أما مريهان ظاهري أهين أما عوردار النوع عاسان راد وين لهين إذا قلنا إذا خلاف با كتشرا قول آدو حوق بدن باتشرا أو تلمام يسا قلوا يسونوا كوالا مديهي وقالوا بيو والرسول صلوات الله والسلام عليه وعليه العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر وحديث كانوا حكولي إيهي بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة منك يقال لماذا وحاول حيصة صلاة وقطق أيها الرسول كل صلوات الله والسلام عليه أنت أسمرك مسألنا كتجتان كصلاة اللي قطقه قول باتشير لكن أي ماذا محققين تأيت المامين أو قفكو هدو سادة تكدو مرمرك قاركونا وقطقه ننكاسي تحت الوعيد بكتشرة يعني وعويان عقابة قدر صعطور نارتي بمضانيا وحانا أودي إلى حديث أبو داود وريو الرسول كل صلوات الله والسلام عليه خمس صلوات كتبهن الله على العباد من حافظ عليهن كان له عند كان له عهدا عند الله ان يدخله الجنه شنت صلاهات اله سبحانه وتعالى دوميس وكفرد يالي ما انت يا هبينك قفك الى عليا وحيله وبلن قاضي انه جنه جرين اي وبلن قاضي قفك الى علينا يا شنت وقتي ومن لم يحافظ عليهن قف كان الى اين شنتها وقتي وعويا رسولك عليه وح عهديه يا وح بلنا انه جنة جليو رسوله صلوات الله والسلام على امه قاد ان شاء عذبه وان شاء غفر له وانا حديث صحيحه مركا وعيد كاسا ميشه جرا خطر بعض مركا كسوغنت هي مخان يلا دقدق صلاه شنت وقتي توكو او وح ما ارغتي وهسغا iyo wan ka caajisay iyo ma samayn karayo arinta way aad ka baxdaa si aad jannada ilaahay subhanahu wa ta'ala weesho hadii kale arintaadu halis halis bad ku jirta wallahu subhanahu wa ta'ala jawaabtu waa mada labada faasidiinta aan tukanaynin laysu meherin maayo meherkooda aan sax maayo wayn ay tukadaan marka ay tukadaan ba ahkaamti sharciga la marinay la isu meherinayo wallahu aalam saal kana wuxuu leeyahay sheekh salaada ciidda waa garowe sheekh salaada ciidda waxaan ku tukanaa meel banaan raguna way naga afreeyaan marka haddii aan ka baqayno in ayna arkaan indha shareerka ma ku tukan karnaa jawaabtu waa mada indha shareerku ama dee niqaab bay u jeedaan filay indha shareerku waa niqaabkii نقابكو محاضرتنا ومغليسين مواجبة ما صنة هذا الوقت تاقيني لكن سيراجح وين صنية هاي علماء قارنا وواجب إليهين وعيسا الاسكوة فقصية حلقة في التنتو أي شرطو إن نقابك يحرى التقوف كالدماري رسولكنا صلوات الله وسلام عليه وتشنشري دي عيدنا ولا تكني الدمر كنا حقا دي بكو تكنيين مركب عويان salaada naqof wajigiisu la banaanyahay oo xubnaha laga sujuuday wajiga iyo sanka ay u ka dhigto ayaa la doonaya marka aymada tiri waa waajib waxa ay markay sujuudayso maarata iska qaado laakiin waxa ay leenahay waxba dhibaato in isgaliisa ma aha cidna ku eegmay sax gaad dad ku tukanaysa salaada iska tuko wallahu subhanahu wa ta'ala ana شيخ من أهل كي أعياه وقراء جنيو أما الروحان حتى ما وحاد المتري إن أن قراء أقراء سيئي جنيا إيه وقبحا وغلاء مركب حان يا أمتاز شبو قبا بس أحب سانيا شبو أخف جنيو يا روحان يا قبا وعويا يعني حوالها شن إيو شياطين إيو نينشن قبا أما شن ciina isku shaqeeystaan in wax loo qala xaraan weeye sharci islaamka sidebana dhabxigu marku noocaan oo kale yahay oo cid lagu weynaynayo oo cid lagu laaluusha laga baqayo cid laga baqayo la iska rabayo ama cid lagu laaluusha oo leeyahay jin oo meesha ka bax
arintaas horta marka hore waa cibaado oo dabxiga noocaas waa cibaado. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya, salaadayda iyo gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin laa shariika lah, iyo fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u tago wanxar gowrac. Marka gowraca iyo salaadu labaduba waa cibaado, allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka mid jin yaqaba iyo mid jin la shaqaysta iyo waxaasoo hadda wuxuu gowracdo waa shirki diinta kaga baxaysa. lacana allahu man dabaxa ligayri illahi wa rasuulku yihi, macdasha ilaahay oo korka kaga dhacday, naxariista ilahay baa laga fogeeyey qofka ilaahay kayrka u gowraca. man dabaxa ligayri illahi faqad ashraka, baa xadiidku ah, qofka ilaahay kayrka u gowraca waa shirki buu ku dhacay. waa noocaas wax lagu weynaynayo, hilib lagu weynaynayo makhluuq, ama jin ahaado ama insi ahaado la weynaynayo, laga baqayo in wax ku yeeleeyo, waxa weeye ma bannaan arrintaasi. taladuna kuwa kugula taliya tale kumay sheegine qur-aanka iyo hadduu xanuunsanayo oo jin iyo wax ku dhaceen, qur-aanka iyo adkaarta iyo waddada sharciga sunnaha ah ku dawee sheekada kaana ka bax. wallahi subxaanahu wa tacaala aclam. su-aasha waxa uu leeyahay sheekh, su-aasha ugu dambaysa cabdinaasir sheekh, gabar aan daahir ahayn masjidka ma soo geli kartaa? kitaabka qur-aanka ahsi la taaban kartaa? calaa qowl jumhuur oo raajixa mada masaajidka soo geli mayso haddii ay xay tahay. waxaa loo deliishadaa xadiidkii saxiix muslim ku sugnaa uu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, caaisho uu ku yihi naawiliina alkhumrata min almasjid. oqoliyaha kale inay deliishadeen, laakiin si xoogga badan daliilku wuxuu ku socdaa inaanay markaa bannaanay inay gasho oo iidhiib baaliyaro sijaayad oo madaxa u saarayay markuu sujuudayo. naawiliina alkhumrata min almasjid ay fi lmasjid, masaajidka igu dhiib oo masaajidka isaga ku jira. markaasaa waxay tidhi yaa rasuulallaahi innii xaayidun, rasuulka ilaahi waan xaydo ayaana caadi baan leeyahay. wuxuu yidhi markaa rasuulku ina xaydataki laysat fii yadik, xaydkaa gacanta kuguma jiro, ee gacanta waad soo taagi kartaa, gacantu masaajidka haday gacanta soo gasho aduu maad soo gelin. marka xadiidkaasa ugu xoog badan qoliyaha kaniyana diiday ale waa la soo geli karaana, waa si kale u deliishanayaan, laakiin kaasaa xoog badan. inta kale waxaa la odhan karaa xadiidkii xajka loo socday ay xayday isnacii ma ifcaalii maa yafcalu xaaj gayra allaa tatuufii fi lbeyt, yacni samee waxa uu samaynaya xaajigu laakiin beytka ha tawaafin. sacigiina waa loo ogolaaday bayna safa walmarwa, oon masaajidka ahayn. marka taa qudheedu a'imadu waa ka deliishadeen. waxaanu leenahay mada soo geli mayso. midda kale taabashada qur-aanka qulhiisu ma bannaana, mar hadday xaydo tahay musxafka laa yamasu ilaa daahirun laa yamasu ilaa almutahharuun, waxa weeye intaba waa loo deliishaday. marka kitaabka qur-aanka ahi wuxuu u baahan yahay xurmadiisa iyo ilaalintiisa gaarka ah. wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. sheekh xasan saa'ilka wuxuu leeyahay, sheekh sida ugu habboon oo darsigaagi xalay, sheekh sida ugu habboon oo aan gabar u shukansan karaa waa sidee? taleefoonka si aan kala sheekaysto xaaraan ba? bismi illah alxamdu lilah tuma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam. waxaan filayaa mawduuca xalay baan ka hadalay, laakiin dadweynuhu waxay u badan tahay muxaadarada sida ay su-aalaha u dhegaysanayaan aysan u dhegaysanin ama hadalku xoogaa uu baal maray. qofka muslimka ah wuxuu gabadha muslimadda ah u marayaa waddada sharci u faray, dawaabid buu dejiyey sharcu. waddooyinku u maray waxaa ka mid aba niilamarkow, hadduu rabo inuu gabadha arko waa arki karaa mubaasharatan, waa uu arki karaa toos biwaasidatin, waa u arki karaa, dad buu u dirsan karaa.
markuu isagu toos ula kulmayo inta uu ka arkayo way u bannaan tahay waa sheegnay aqwaal afaraa ku jirta laakiin qowlka u raajaxsan waa jumhuurta qowlkooda wejiga iyo kafaynka meel maxramka uu joogo dad ehelkeeda ah gabadha uu joogu ku arkayaa hadalka uu la hadlayo waa inuusan ka bixin macnaha dawaabidda sharciga ah hadal jajaban meel macnaha gaar oo iyaga gooniyo ahna waa inuusan la gelin oo khalwo samaynin haddii uu u baahdo inuu gabadha la hadlo telefoon kula hadlo sidaasoo kale dawaabiddii la shardiyey markuu muwaasharatan ula kulmiya loo shardaynayo haddii isagoo keligiisa oo meel cidlaa jooga gabadha telefoon u soo diro waxay ila macno noqonaysaa isagoo qol cidlaa kula jira marka waxaa laga baqayaa inuu xaaraan ku dhaco waxyaalaha xunxun laga sheekayso qowlka raajixa ah mafsadada iyada laga hortagaya dhibtaas ma bannaana telefoonka inuu waatay kula khalwoodo sidaan khalwada mubaasharatan hadduu kula kulmo inuusan u bannaanayn intaasaan insha allah ku soo koobaya jawaabteed su-aasha labaad waxau leeyahay saa-ilkan sheekh sheekh ninku gacantiisa biyaha ma isaga keeni karaa sidoo kale sheekh haddii aan xaaskayga kula sheekaysto telefoon kadibna dareenkayga uu kaco sidaasna biyo igaga yimaadaan iyada shareecada waxay ka qabtaa waa laba masalo oo kala duwan masalada hore naaki xuliyad nin gacantiisa qaba waxaa kaloo af soomaali maxaa lagu yahaa dhallinyaradu boraysi miyaa la yidhaha mise tayamum misigaysi waa foolxumiinteeda leeg nin weyn oo buuryadiisa camcaminaya arrintaasi wax bannaan maaha sharciga islaamku wuxuu ku qayday ninka shahwadiisa wuxuu ku gudan karaa oo xalaal u ah markuu ilaahay subxaanah wa tacaala ammaanay dadka mu'miniinta ah walxaafidiina furuujahum dadka farjigooda ilaaliya maxaa laga soo reebay waxaysan ka ilaalin laha calaa aswaajihim aw maa malakad aymaanu wixii ka soo haray waa xaaraam gacantaada inaad isticmaasho wax sharci ogol yahay maa culimmada waa jiraan qayb wuxuu sheegsheegay laakiin arrintaasi wax daliilla ma aha dhibaatooyin badan iyo mafaasid badan baana ka dhalanaysa daa yar badan hadda kolley wadaadadu xog badan bay og yihiin oo dadka intooda kale laga yaaba inay ka qarsoon tahay su-aalahan ugu badan dhallinyaradu ay weydiiyaan bay ugu badan tahay su-aashaas dadka daa yarta marka waxaan leenahay xasaasiyadda noocaas oo kale haddaad dareentaan ilaahay ka baqa sooma istixfaaf baa la rabaa qofka muslimka ah waxaa la rabaa wixii khatar asaga caafimaadkiisa u keenaya ama waata waxa weeye ithmi iyo dembi ugu dhacayo inuu iska ilaaliyo su-aasha qaybteeda labaad nin iyo gabar nin iyo xaaskii oo wada sheekaysay kabacdi dareenkoodu kacay oo ninkii wax ka yimid arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa arrintaa tafsiil baa la gelinaya ninku horta xaaskiisa toos hadduu ula kulmo iyo hadduu intuu la sheekayso dareenkiisu kaco wax ka yimaado waa isku mid weyn oo bannaanta laakiin hadduu markuu kululaaday wax isku maxakale isku cabaabi ama masaladii hadda aan ka hadlaynay gacanta isagoo isticmaalay markii dareenkiisu kacay gacanta isticmaalay arrintaas wax sharci ogolyahay maa waa isla mid tii hadda aan ka hadlay iyadu isku mid bay noqonaysaa naaki xuliyad buu noqonaya wallahu aclam jazakallah khayr saa-ilkan waxa uu leeyahay sheekh aniga oo xaas leh ayaan gabar shukaansaday waxaana ku yidhi xaas mali aniga oo ka cabsanaya in ay gabadhaasi idiido marka sidaas xaaskaygii ma inaga furmaysaa masalada waxaan leenahay horta culimmada muslimiintu marka ay ka hadlayaan furniinka waxay yidhahaan furniinku wuxuu ka koobaa saddex daraf mudalliq iyo mudallaqa iyo siiqatu dalaaq
qofka wax furaya iyo gabadha la furayo iyo qaabka ama kelmadda lagu furayo erayada la isticmaalay marka la furayo. Shaqsiga la furay ee wax furaya shuruud buu leeyahay. Haweenta uu furay horta xaaskiisa inay tahay shardiya, haddaysan xaaskiisa ahayn islaan ajnabi uu furo hadda waa hadal iska yiri. Shardi waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu qaasid waat waxay yahay uu u qastay furniinka gabadha la furayay. Sidaas oo kale shuruudeeda waxaa ka mid a inay zawjadiisii tahay xaqiiqatan aw xukman, xaqiiqo waa islaantiisii ama xukman waa islaan ku jirta ficidati arajciya. Kelmadda ama erayga wax lagu furayo waxa weeye gabadhu waxay ku furantaa kelmad, macnaa ninku uu ku hadlay qoraal bay ku furantaa. Waxay u qaybiyaan culimmadu lafdiga uu ku furayo sariix iyo kinaayo. Sariixu waa eray aan macno kale lahayn, keliya waxaan waatay furniin looma isticmaalo. Eraygaasi wuxuu ku cad yahay furniin. Midna waxaa la yidhaha kinaayo. Marka nin gabadh la sheekaysay uu yidhi reer melihi, wuxuu soo gelayaa qaybta kinaayada. Kinaayadu macnaheedu maxay tahay? Waa eray. Furniinna waa loo isticmaali karaa hadduu u niyoodo, wax kalena waa loo isticmaali karaa. Hadduu uga jeeday war, macnaa xaas ma leedahay inuu gabadha uga waramo melihi oo khabar ay tahay min waatay waxa weeye been buu sheegay, gabadhiina kama furmin. Hadduu u niyooday inuu waatay xaaskiisii macnaa kelmaddaa marka uu ku hadlayay inuu furana way furmaysaa, wallaahu aclam. Khiyaanay noqonaysaa, khiyaano weyn wey. Ha, been buu u sheegay. Hadda beentuna ma banaana ee qofka muslimka in been lagu khiyaaneeyo, oo marka hore waatay waxa weeye labada qof isguursanayaan, waxaa la rabaa inaan waata waxa inagu soomaalida waxaan u naqaanaa maxaa la yidhaahaa beenba lagu soo xerogeliyaa runa waa lagu dhaqaa. Arrintaasi sax ma aha, wallahu aclam. Jazakallah khayr. Saaxiibka wuxuu leeyahay waa nin sheekh, waxaan imi gurigaygii xilli habeenka wuxdi ayuuna ahaa oo layr ma jirin macnaha. Waxaan gogoshaydii lagu imi qof dumara, waxaana u gelayay xaaskaygii, kadibna galmaana dhex martay. Kadib waxaa iga cadaabtay in ay tahay qof kale, ilmo ayayna qaaday. Haddaba maxay shareecadu ka qabtaa arrinkaas oo lagula talinay? بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ننكاس سيدا هذا الكؤول لغاية هذا نفرع عنه وقجوا وابنه نن قري كجرة قري يسي صوغ علي قري هنا ومبدي يهي حاس كيسين وكوغا قري إسلام كلا وبوسكي إسلام واتا إيسي حنجر تي سرير تيسي هرداء ويمد kabacdina waat waxa weeye shaqadii reernimo uu ku sameeyey. Markaa uu samaynayana uu u malaynaya xaaskiisii, markaas u malaynaya inay xaaskiisii tahay, sidaasna ilmo ku dhashay. Arrintaasi waxaa la yidhaha wadu shuhba. Islaantaasi cinda jumhuur waat waxa weeye alculamaa qowlkooda haddaan qaadanno, haweentaasi waxa weeye cidday gelaysaa, xataa haddaan uur lagu hubin cidday gelaysaa. Saddex ninka islaantiisa fura, saddex dhiig ama saddex duhuri, xataa hadday nin lahayd ninkeeda uma tegi karo. Limacrifati bara'ati rixim, si loo ogaado islaanta ilmaheeda waxa caloosheeda ku jira, riximkeeda si loo ogaado inuu khaali yahay iyo inuu waate maran yahay. Hadday caddaato marka inay uur leedahay oo ilmahaas uu ilmo ku soo baxay siduu ninka saa'ilku sheegay, ilmahaasi isagaa lagu abtirinayaa oo la haleeshiinayaa. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu qabaa dalaaq islaan la furay baa waat waxa weeye waxay ku cidda tirsataa ilaahay kitaabkiisa qur-aanka siduu ku caddeeyey saddex qur'i, laakiin islaan kale oo ku cidda tirsataa ma jirto saddex qur'i. Isagu wuxuu leeyahay bixaybatin waaxida, hal dhiig bay ku cidda tirsanaysaa, waata isibira ahaan saasuu qabaa. Haddii laakiin islaantiisii uusan u malaynaynin ee gabar gogoshiisii jiifta intuu ugu yimid, waata wuxuu ka shaqaystay hawshaasina, waata waxa weeye markaas macnaa waxay noqonaysaa zinacad.
zinaad bay noqonaysaa ama xataa isagoo hawshii bilaabay shaqadii bilaabay hadduu waatay ogaado inuu halkaa ku joojiya la rabaa laakiin hadduu dhammaystiray markuu waatay waxa uu bilaabay hawshaasi waxay noqonaysaa xukunkii zinadayn waatay qaadanaysaa ilmahaasina wuxuu noqonayaa ilmaan waatay waxa weeye nasab ahayn oo ninkaa la haleeshinayn wallahu aclam. Jazakallah khayr. Saahilkan waxa uu leeyahay sheekh waxaan talo ka rabaa in aad talo iga siisaan sida ugu fiican ee aan u qoran karo gabar wanaagsan. Haa, bismillah alxamdulilah tuma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa hadda casharkeenni xalay ee muxaadaradeenni xalay waa ku jirtay tilmaamaha gabadha uu ninka muslimka ah la rabo inuu waata waxa weeye ku xusho ama ku doorto ama gabadha muslimadda ah wiilka ay rabto inay guursato ay waata ku dooranayso. Waxaa lagu dooranayaabaan inay diin. Diintaas macnaheedu waxa weeye waa qof faham saxiixa diinta islaamka ka haysta tadbiiqiyo oo tadbiiq camali ah waata waxa weeye ugu dhaqma shareecada islaamka wixii u fahamsanaa tadbiiqiyey iltizaamna laga helay. Qofka muslimka ah reer markuu dhisayo oo uu gabar uu rabo inuu guursado waa inuu u dooraa gabadha nolosha la wadaagaysa ee asaga uu rabo inuu la noolaado, waatay hooyada u noqonaysa ilmihiisa, mustaqbalkiisa waxa weeye waa inuu u dooraa gabar diinle oo waatay waxa weeye cafiifad ah oo waluudada ah welibana waatay waxa weeye gabdhaha waatay waxa weeye famiilkooda iyo dadka ehelkooda dadka dhasha badan lagu yaqaana ah gabadhaasina welibana ay tahay gabar ilmaha iyo dadka ehelka ah iyo u fiican. Waxyaalaha lagu garanayo waxaa ka mid a nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ammaanay dumarka qureysheed inay awlaadda u fiican yihiin, u naxariis badan yihiin, raggana ay u wanaagsan yihiin. Marka gabar tilmaamaha leh buu dooranayaa, waxayna arrimahaasi ku suurtagelayaan gabadhu inay tahay mina muqawimaad waxaa ka mid a salaaxa waxyaalaha macnaa inay gabadhu suubanaato keenay ka qayb qaadan waxaa ka mid a diinta taqaana, waxaa ka mid a inay tarbiyo wanaagsan inay leedahay gabadhu, tababar wanaagsan iyo waata waxa weeye dad wanaagsan inay waata waxa weeye kusoo dhex barbaartay baa ka mid a wallahu aclam. Jazakallah khayr. Su-aashan waxay leedahay sheekh dumarku markii ay foolanayaan dhiig ama dheecaan kale uu ka socdo, dhiig ama dheecaan kalena uu ka socdo, salaada ma rabaa in ay tukadaan? Culimmada muslimiintu aqwaal kala duwan baa jirta. Horta damu nifaas dhiigga la yidhaah, waxaa nifaas loogu bixiyey waa dhiig soo baxaya caqiba khuruuji nafsin, naf markay waatay soo baxdo islaanta markay dhasho naf baa soo baxaysa, naf soo baxday gadaasheed buu dhiiggan imaanaya. Culimmadu marka waxay isku waafaqsan yihiin dhiiggaas dhalmada ka dambeeya inuu yahay xukumkiisu damu waata waxa weeye nifaas xukumka loo yaqaano oo islaantu dee sidii islaantii xaydada ahayd oo kale ay noqonayso salaada aysan waajib ku ahayn. Laakiin qowlka aad moodid inuu u raajaxsan yahay islaanta waxaa jira maalmo nabaraqa qabanayaan oo waata waxa weeye aysan weli fooshii rasmiga ahayd aysan ahayn wixii dhaacaan ama dhiigo xilliyadaa ka yimaada salaada waa tukanaysaa, dhiiggaasi damulfasaad buu noqon. Laakiin marka ay foosho hayso iyo marka waata waxa weeye ay dhasho ama cinda alwilaada dhiigga ka yimaada isku xukun bay noqonaysaa wallahu aclam. Salaadna macnaa laguma leeyo markaas. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan gabar ku guursaday masaafo ama la bixid secilmi la'aan ah, sidaas ayaana caruur igu baratay, haddana mas'aladaas cilmi ayaan u yeeshay, haddaba maxaa ila gudboon sheekhow inaad sameeyo? bismillah. Masaladaa xalayna hadda waa ka hadalay, culumo kadalana waa ka hadleen masaladaas dariiqa ugu habboon oo la samayn karaa inuu gabadha ehelkeedii weligeedii weydiisa weyo. Culimmadu waxay u qaybiyaan nikaaxa saddex qaybood: nikaax saxiixa iyo nikaax faasida iyo nikaax baadila. Nikaaxa saxiixa waa nikaaxa arkaantii iyo shuruuddii waata waxa weeye oofsaday, arkaantiisii waa dhammaystiran tahay, shuruuddiisii culimmada islaamkuna sixadiisa isku waafaqeen. Nikaaxaasa waxaa la yidhi nikaax saxiixa.
نكاح فاسد كان وحا ليدها نكاح أين العلماء كو إجماعين واتو حوي فساد كيسة وبعد أهل العلم أدلة يشوبه ضعيفة وحو جيسي إنه نكاح عاسي واتو بناية لكن قولك الراجح هي نصوصته واتو دينا عكالي أي مرتي مركا نكاح عاس وحال لقاها ليشين هي دينا أولاد نصب كإلالين لإلالين يدرته إلمها أبيه بلو أبترين أيا ووالا كالقاضة يا نكاح يا إلمها ماشا كرشا هذا محان صوشا يقني إسلام سي خلاد اللوغو تغي ونك أم لين يئين إسلام تي سي تهي و إلم الرشاي و إلمه اللوغو أبتري هذا إسلام تنين كالقاضة أريد أسمحي تهي هدو واتي وحاوي مركي أقصتنا إلمها كرشا محيونا قونا يابا نيري زينو اعتقادك أقوق الموضي با إلمه محيونا قضي نصب يا هدو واتي أقصتو واعتقاد سيها إيني إسلام تاني أجنبي تهينا يا محيون نقضي إلمه إلمه وعلو نقضي مركا نكاح فاسد كأه معنى هذا ما أهدد با وحي أوقع هذا أيان إن إلمه هنا ونصب نكاح هنا مجروف وفاسد سي أرداسي واتلي سوا فجين كرا مركا نكاح فاسد كأه كصحيحة يدو اللود دالي إلمها النصب تيسا درتيت بلوها لشينا يا واتو حوي با نكاح صحيحة لو غلام الدنيا لكن معنى هذا ما أهد إنه نكاح أصحي نكاح وفاسد الدليل هذا الدليل كأي أقواش علماء ذن حلي بينه كسوه هذا لي أريد أسوح كل جذبون أما طريقة أم رئيسي إن أتقبلها سينو حلي بكسوه هذا لي والد كده تكتو أما ذاتك يوات وحولي جدها وات وحوي مرلا بعد يكون نكاحيان هبر وين بهن غط واجرا مالكية ذا أكله هدو والد كذب كأقلاده نكاح فاسد كأه نيدي سن معنا أقولان شاهن ضمبي بالهليشين يا وكو أصحي يا نكاحي قول ساس واجران ولما ذك مالكية دي بعد أهل العلم باقبة والله أعلم. سؤال شان خلال هاي الشيخ وحى بمطي حاس كي أو يقول له المهر كل دولار وحى إن كتك تي لبقى بعد أو أي مين كذا أو بشيء مكة محا لجربا وحى لجربا gabadha meherkeedu waa xaq iyadoo ay leedahay xoolo ay ka dhimatay islaantaadu haday dhimato xoolo ka dhimato xoolahaadu meeshii la marin la marinaya xoolahaas aday deyn kugu yihiin adiguna saad sheegtay haday islaantaas kugu meersanayd markay dhimatay waxaad ka mid tahay dadka dhalkeeda leh rubucbaad ku leedahay haday awlaan leedahay saad sheegtay gabdhuna sulusaan bay leeyeen wixii kala ohde ehelka maada islaanta dhalkeeda leh waati waxa weeye markii la sheega waati waxa weeye la cadeyn kara waatay xaq ay leeyihiin laakiin hadda sidaad u sheegtay $1,000 adigu waxaad ka soo galeysaa gabadha dhalkeeda rubuc baad ku leedahay inta waatay tunusaana waxa leh gabdhaha waad waxa weeye ninka kale u dhashay wixii kalena dadkii kale oo casaba u ah ama waatay waxa weeye ehlo farada oo intaas aan ahayn baale wallahu aclam gabadha waxay leedahay sheekh aniga iyo ninkaygi waxaan kala joognaa laba magaalo وحنا إبو أمري إن أنو إمارة محرم لما هيسو أنا ديب أي إبو تهي إن أنساس كسفر أدوا محايا لا ها قبرناس نسيد هذا الكيدا كم موقتا أيادو وحي ربطا إن أي حدود شرعية إلى هاليسوي لنك يدونا وحق الدم بكلا تلين أيا قبرنا مسلمات دا أنا وحال لغا ريبي أما لغا حرما إن أي سفر بغير محرمين أي سفرته سيد هذا شيخ فؤاد بوكشي كيني قبل بدن وقبلها الصوماليات باوات وحوي الدون كعالم كورن مش أي دونان أما وحبرشة أو ما يعذرين أما وات وحوي شقة هو آدين نل بوات وحوي إسكاس هذا لكن قبل المسلمات ده إني بغير محرم سفرته شرع عد وما أقوله إلا لحالة ضرورة موي إني دباتك ينتبه موي وحيالها قبل إني وات من كذا كوعد يعذ وحق أولي هنا ما منكو وحق لي هاي مركو فر معروف لكن معصيتي واتي وحوي الخالق إلهي معصيتي س كأدعي ميس لكن هذا اللي بعده جرت الظروف أدق وإنسان يسجد بكرين لا يد إنه يتكتم ويتاسي وحالات كدوان وحوي الضرورة تبيح المحظورة محظورات والله أعلم. سألكم الشيخ شيخ وحنا خيرين قال يرى وجور وباهن ولولك أبوين أو إخريا لنا ومهرك أو عرك إسكو شريري إيا يرادك أو كدرا الدوام كان أغنطاس
هذا ما هو أنت تلقى قبل كرا دنك والدك هي دنك قبلها أنا يسمى هاي الأمور من كاسين لوش العيو إنه ربان ملاينية والدين تلقى لها الله قبلها أنا لقى لها الله لو ماذا يسوقوا فات أم مريها فات وحوي وأنا أريد في عن فكرة في عن وهي أدي وهي أريد تاس وشيء أي هاي سطه أريد تاسي كشرعيان لو مسألة نقنيسة قبلها مهر كود ولا قاليه أما يوها قاليين أما والدين تود وها كلا تليين ومسلم نينكي أو جبر أو كلام تواي أما دقال حما كود عدي أما قبله ديدين أما ظروفك كلا يقبصدين تاسنا ومسلم تن هر دان كهر مرا حاجة والدين توان كهذا اللي حاله شرع عدو ما أقوله قبله هنا أين يوات وحوي مهر كأي قاليين والد كلفتي سو قبلي جبدي سو كده جبر يعو سوق تهلا لو ترتميه يا أيه قدري وريا قدري يا أنا تاسنا دبتوين بدن باكا إيماني أي كم تهاي ده اللي يرى ده إن بدن كود رجع يدوم روا جورلا عن وايسو بهيهين حدنا وحاك لهور تاجن وحيلا دقمة يا عادوين أو ناكسنين وحاك ده لنا يا إنا واتو حب طريقة شرعي هين سو استعمالان waxa ka dhalanaya ilmuhu inuu caaq noqdo waalidintii waxba ka maqli waayo waxa ka dhalanaya waxa weey amraad inay ku dhacdo nafsi ah qofka isla hadlo mustaqbal xumadiisa iyo rajo xumadiisa inuu isla hadlo kolki waxa weey awoodi waayo wuxuu u baahnaa ay ku adkaato inuu qofki waxa isla hadlo oo boofis ku dhaco oo maskaxdiisa waxa dhaawac soo gaar arimaha noocaas ah sharaacadu waxa ma ogola dadka waalidinta iyo gabdhaha muslimaadka waxaan kula talinayaa inay fududeeyaan ninka gabadha u cunama oo sharcigu u tilmaamay markii la helo inay gabadha muslimada ina ku xirin inuu maal badan leeyahay waliguna sidaas oo kale nin xoolo badan siinaya inuu san waati waxa weeye khasab kaga dhigin hadaan u soo noqdo dhinaca muxuu ahaa xoolaha xoolaha يرتك مسألة دينا أصدق معنا إنه وعي جبر إنه جبر وعي ولو ديدي تاس شرعته وحيك قبته هي إن قبلها الله قال يي ولا بكرة مسألة هذو يسقوا وعيه إنه معسيس أبنا نيس إنه جبر مسافة يسنا أبنا نيس إنه سيد وقت حوي هذا عن كشي كين إني قاب عن شرعي أهين عندي استعمالا أبنا نيس inu gabdhaha iyo waati waxa weeye daba warwareego oo waati waxa weeye ku fidnooban u banaayn mayso ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu walay saxfif ladina la yajiduna nikahan ha ka dambeeya hatta yughniyahumullah hadu qofku dhowrsoonaado ilaah baba u kaalmaynaya ya ama gabadhii buu helaya ama dhaqaalihii buu helaya ilaah baa u fududeynaya subhanahu wa ta'ala qofka waxyaalaha ilaahay ugu sahalo waxyaalaha u baahan yahayna wadada waati ugu horeysa waa ilaahay taqwadiisa ilaahay daacadiisa weeye waxaana tafsiiliye nabiga sallallahu alayhi wasallam istixfaafkaas oo muxuu yiri yaa macshara shabaab man sadaa minkum albaa falyatazawwad dal yarada waxa nabigu kula taliyay ninkii awoodi kara reer ka bixi kara inuu waad waxa weeye dhaqaalihi iyo masuuliyadiisa ka bixi kara inuu guursado wama lam yajid famal waati qofkan helina fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa qofkan awoodi karin ha soom daawadi waa saas waxa weeye caafimaadka iyo cunadan iyo nasiinaha waxaasi waa waxa weeye waxyaalaha dareenka kiciyay ka mid tahay marka quraan waatay quraan akhriska badi salaada badi soonka badi cibaadada badi waxaas iska baaba'aya ilaahna uu ku sakhiray gabadhaad u baahan tahay ee raadinaysay wallahu aalam su'aasha ugu dambaysa wax yar intii hore kaga duwan helaalay sheekh saaykan ku leeyahay gabar aan rabay ayaa waxa waalidkeed ugu xiray geel fara badan annam ma awoodi karo gabadhina waan u baahanahay ha halbiya ha su'aashu waa islaamidii lafteedii tii aan ka soo jawaabnay lafteedii weeye siiqada unbaa kala bedelan ninkani geel buu sheegay waa ribaadi aanu malaynay gabar ribaadiya marka su'aashu waa isla su'aashii aan ka soo jawaabnay wallahu aclam jazakallahu khayr shaah xasan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay allah barakeeyo waxa igu xiga الشيخ فؤاد محمد حاج نور الشيخ فؤاد سألك عن كلية الشيخ
dhigi karaa kan naajiga ah, macnaha kan inaan xooga saaro kan kale ka dhaafo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Isma diidayaan cilmiga sharciga ah iyo cilmiga kale adduunyada in la barto. Waxaynu inagu u baahan nahay wiil muslim ah, ahludiin ah, shareecada yaqaana, gabar muslimada ahludiin ah, shareecada taqaana. Dhanka kale waxaynu u baahan nahay isagoo sidaasa gabadhu inay sidaa tahay, gabar dhakhtarada ahludiina, wiil injineera ahludiina, wiil duuliya ahludiina, gabar macalimada ahludiina. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maantay cilmiga shareecadana inaynu midigta ku qabsanno, cilmiga adduunyadana inaynu bidixda ku qabsanno. isma diidayaan cilmiga shareecada iyo cilmiga adduunyada. Shareecadeennuna aad iyo aad bay u boorisay, weliba cilmi walba oo ummaddu u baahan tahay haddii la waayo fardu cayn buu noqonaya. Cilmigaa dad bartay haddii la waayo, ya matala dhakhtar haddii la waayo, haddii la waayo yacnii cilmigaas waxaa la rabaa dad bartay. Adduunkana maanta waxaa lagu kala tegay ya cilmiga adduunyada. Cilmiga adduunyada muslimiintu awal ay hogaamin jireen oo iyagu hormuudka ka ahaayeen ya oo shareecadeennu ay dhiirigelisay oo nabigeennu sal alla slam uu dhiirigeliyey ya oo luqaadkii xataa kale nabigeennu sal alla slam uu dhiirigeliyey in la barto si ummaddu ummad u noqoto, cilmigaasaa lagu kala tegay. Maanta waa ujeedaan haddee hubka qaarad isaga gudbaa la samaystay. Cilmigaa maalin walba tajaarub iyo waxbaa soo baxaya, buxuuth iyo cilmi baa socda. Haddii cilmigaas inaynu qabsanaa loo baahan yahay inaguna ya dhiggeen weeye nimanka dayaxa soo dhudhumiya kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaan, waa uun waxay barteen weeye, inaguna inaynu barannaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa khalad inaan idhaahno cilmiga shareecadaan bartay iskuulkaan iska daynaya, cilmiga shareecadaan bartay injineer looma baahna. Arrinta arrin khalada weeye. Injineerkaan u baahannahay, dhakhtarkaan u baahannahay, yacni jamiic takhasusaad diyaaradaha mid sameeyaan u baahannahay, hubka mid sameeyaan u baahannahay, dowladnimada iyo maamulka ya. Markii iigu horreysay oo dhulka gaalada aan tegay 2000 iyo gaalada afrikaanka sheegi maayo, kuwa cadcada hadda adduunka hogaamiyaan sheegaya 2003 bay ahayd dowladda yara Sweden la yiraahdo. Markaan tegay waddankooda waxaan ogaaday nimanka gaalo waxyaabaha aynu ka hormareen waxa ugu muhiimsan nidaamka ummaddii muslimka waa fawdo, ayagana wax iska dhaaf aadanaha xayawaanka waa la nidaamiyay, xayawaanka aadanaha iska dhaaf. Waxaynu u baahannahay rag nidaamkaas barta, waxaynu u baahannahay ummad dhinac walba ka dhisan. Marka maxaynu nidi cilmiga shareecada midigta kana duyadana bidixda. Wabillahi tawfiiq. Jazakallah khayr. Saalkan ku leeyahay sheekh, waxaa soo badatay ciyaarta dhaantara la yiraahdo, waana rag iyo dumar timaqaawan oo wada goodaya. Dadkuna waxay yidhaahdaan dhib ma lahno in la daawado ama la ciyaaro. Marka maxay shareecadu ka qabtaa arrintaas? Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan dhowr arrimood baan u qaybinaynaa. Mar waa dhaantada. Dhaantadu waxay isugu jirtaa cayaar, waxay leedahay tix iyo jiib. Tix iyo jiib. Tixda marka la akhriyayo hadalka aynu ku hadlaynay la mid tahay. Hadduu hadalku macsi yahayna dee waa lagu dambaabayaa, hadduu hadal fiican oo mubaax yahayna hadal fiican weeye, waa tixda. Waxaa kuu soo haray gabdhaha timaha qaawan oo nimanka la boodaya. Oday adeerkay wuxuu oran jiray kitaabka kaba yara kuma taal. Masalan markii la weydiiyo oo minhaajka uu ka waayo, intuu minhaajka soo fiiriyo kitaabka kaba yara kuma taal buu oran jiray. Kitaabka meelna kagama taal. Waataynu hadda sheegaynay gabar muslimada waa gabadha asturan oo xijaaban, gabar qaawan oo timo qaawan oo boodayso rag la boodaysa, islaamka meelna kagama qorna, waa xaaraan arrinta iyada. Gabadha muslimadana waa inay ka waantowdaa
ninka muslimka ah laftigiisa inuu gabdho qaawo la booda waa xaaraan, waa inuu ka waantoobaa. Dhaantadii hadda waxaa lagu daray, waagi hore ma jiri jirin dhaantada, xataa xamar anigu caasimadda aan joogi jiray, waan idiin sheegay madiinaan deganaa buulaxuud ee barxaddeeda lagu tubi jiray dhaantada, laakiin ma lahayn muusig, ma lahayn muusig. Hadda muusigaa lagu soo daray, muusiguna sidiisa waa xaaraan, muusigu sidiisa waa xaaraan. Sidaa daraaddeed haddii dhaantadii tix fiican ay tahay oo aan munkar ahayn, niman dhallinyaro ahina iska qaadaan oo intay meel tagaan xoogaa iskaga jimicsadaan, wax mushkilada ma leh. Laakiin haddii tixduna xaaraan tahay oo gabdha lagu ammaanayo, gabadhuna wiilka ammaanayso, oo qaar beel lagu daro, muxuu ahaa fatuurad xamaysan lay waxad iyo tamar iyo xabar xeebta lay mari, naa ninkii xamar tegay xajuballah xalway amba xaajibaana, xamar ninkii tegay maxajiba. Haddii wixii tixdii ay tix munkara tahayna, dee waa munkar. Niman iyo naaga isdhexgalayo isla boodayaana waa munkar oo waa xaaraan. Gabartima qaawan oo booddo ku dartayna waa xaaraan. Hadday xataa intay isa soo xijaabto ay nimanka la booddo waa xaaraan. Wabillahi tawfiq. In la daawado waxa qariibka ah, waxa la yaabay baalkan hadda ibtiluu noqday. Yacni waxaa laga daawanayaa meelo, waxaa la isugu keenayaa kun qof baa la keenayaa, kunka qof oo hoolkaa joogta kunkuba way isruxayaan, niman iyo naagaba. Wiilka yar way isruxayaa, habarta sirqada way isruxaysaa, gabadha dhallinyarada way isruxaysaa, wiilka dhallinyarada way isruxayaa, kan daawanayaana way isruxayaa. Waa wax iblis dhaansaday wey. In la daawado ma banaana, waa xaaraan. Wabillahi tawfiq. Jazakallah khayr. Saynkan wuxuu leeyahay sheekh, waxa aada magaalada ugu soo batay magaalada garowga u sheedaa shukaansiga luuqyada ama derbiyada, haddaba maxaad dalintaas kula talin lahayd? Shukaansiga luuqyadu waa xaaraan, waa waxaan ka hadlaynay. Yacni wiil iyo gabar fiiri, culimmadu waxay yidhahdaan bisadu xaaraanta xalaasha waa kala taqaan, bisadu xaaraanta xalaasha waa kala taqaan. Bisadu haddii hilib loo tuuro, adigu haddaad waslad hilib u tuurtid, bisadda la cararimaysaa iyadoo iska degan bay cunaysaa. Laakiin hadday xoog ku qaado waxay la tegaysaa ilku wareerta. Maxaa gabadhan loo ballaminayaa? Maxaa meesha mugdiga oo luuqa loo gelinayaa? Maxaa baabuurku markuu nalka ku qabto ama loo kala kacayaa ama maaragtaa? Dee wixii waa ujeeddaa, waa xaaraan wey. Saa daraaddeed gabadha in luuq lala galo oo wiilkay gabadha luuq fadhiistaan waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa wax aad iyo aad u liita. Waa amoorihii talyaanigu inoo keenay weegaan yaraa, waxaan maqli jiray heblaa iyo hebel amooray jilaano jaamacadday wada dhigtaano, afar sano markay dhammeeyaan isguursan doonaan. Amoorihii talyaaniga wey, amooraha talyaanigu. Innagu shuqul kuma lihin, muslim baynu nahay. Gabadha sheekha inoo sheegay, gabadha reerkoodaa laga doonaa, gurigoodaa lagula sheekaystaa, in lala khalwoodo lama ogola, in meel mugdiyo haddii cidla habeenkii lagula dhuuntay iyo ardaalnimana lama ogola. Waddankana fuxshu xun baa ka jira. Waxaan leeyahay waalidiinta gabdhihiina ilaashada, weliba hooyooyinka, arrinta gabdhuhu inay fasahaadaan hooyooyinka boqolkiiba 99 mas-uulka ah. Gabartu waxay ku oranaysaa gabadhayda waa ku kalsoona, jaamacadday aada meel kale ma aadi, meelna kuma leexato, alheeda le waxay ma oga. Ya gabadha ha lagu mintido, hooyadu gabadha ha ku mintido, wiilashana diinta iyo akhlaaqda hala baro. Shukaansiga luuqyaduna waa xaaraan. Shukaansigana sida la sheegay haddeer, sida sheekhu sheegay, dariiqa sharciga ha loo maro. Waalidiintana ha la fududeeyo. Waalidku gabadha in loo guuriyo kama fakaro, ya wiilka in loo guuriyo kama fakaro. War gabadhaada haddii lagaa soo doono, ya haddii lagaa soo doono midaan shirin haysano, hadda kaa soo doono la taban taabi, sariirta waxaa ka dhiman lagad, waliimada la samee, gabadha u guurgee, nin rag wey bariga iska tabcanayaayo waa bahal keenaya. Annagoo markaan guursanayna koob shaah maanaan hayn. Wallahi subxana watacala aclam. Sheekh Saakan wuxuu leeyahay, sheekh waxaa magaalada ku soo badatay barnaamij la yidhaahdo BAT oo ah kooxo dhallinyaro gabdho iyo wiilal ah ayaa waxay tegayaan guri, kadibna halkaas ayaa lagu saamaleynaya, waxaana la iska bedelayaa magacyada.
تصالح هان قبل دوحة الله بحنا يا هدي حليمة الأورنجري ميلان ويل كان هدي شامع عم محمد الأورنجري وحال الله بدنا يا جون هذا ما هي أنت السنادو كرتا أرنت عصو وأرن حارانا وده كان كي قال هذا بارتي قال لقوش شيء جيا إن هذا روا ممكن كي بصور نقول إياه أنا جواي كان يرى بارتي كانوا هذا أبد نانجري مركز دل شدة ده كحوجة ده كان أو نقالة هايستا أو نمك جنا على يا شاي عيال كم راح تقول لين إيوه وحلوقة بنجري يعني واحد بريث ليه قام ما أنت دل شدة مركز لقاهرو بارتي بالوقة بنجري بارتي كمركز موسيقى على قراءة يا ويرلي يا قبلة يسوي معنا يا هل كاسال وجا سيا سو ما ده قرن حلي هذا مركز امتحان كأو كقول يستو بارتي كاسال الله سماهنا يا هذا مركز بارتي هذا نو وأكوي أول سوء علنا يقولي بكسي سقط جانسون كاس والد كا قبنجري والد كا قبنجري جورج قالوا قبنجري منكر بعد عجري لكن منكرات كويل اللي قبل علاك وحريسن ما هين هبرتي بعد جوك تقولي قال هاي أذكي بعد جوجا هل كاس يسوف ديان حيوقا ماشى لقوب بود بودي أنت موسيقى الشيطة تن لكن هذا وحوي جوريا لك ريسنا يا ويل اللي قبلنا سمعينا يا أذكي الله هي الله مساعدك فديا ووردي يا هبرتي الله هذا اللي قبل الجامعات بيجرتها سو ما ذكرن جوريا هسا اللي قال يا موسي كذا سال الشيطان يا والله عيار يا فساد يا فسق يا حمام باكر لنا يا وقاعد هيستو زين هذا عيار على شاه موزجو استقعد لنا يا قارب ذلك يس أوه يا مركز بس إذا القرآن كأنه وين أقو خشوع إنه بهسها أقو خشوع يا هسها أقو خشوع يا ساد رادة درد سوى أرين حارانا وحنا لوبا هي وأنا قال ذي قلت لشبه يوي يا من تشبه بقوم فهو منهم قال هذا وحاس تقارنا قال هذا لقن كيدي ويه موزيكا دو وحاران ويليش يقبلها قريها كوخا اسلقل ايو اختلاط كسبعين ايا وحاران خلوذي وحاران مركز سيدا درادت بارتيا داس وحال الرباء ان لقوا ان توبوا وانا مقعيدا لبدل ينا وحاكينا يجعيل كهيستا هذا الشيخو دي ميقا انه والا سيقا سوقري لكن وحان قرانا يارغو بارتيا داس مركز يجرين كوحاجري heeso hada la dhageysto iyo niman iyo naaga heeso la dhageysto kuwaas aan gabdhaha magacyadooda loo bixin jir ama album heesa midan gabar baa wax loo bixinaya heblaayo thriller thriller waa album xilliga soo baxay sideetan iyo saddexii album soo baxay way oo nin mareekan Michael Jackson la yiraahdo ulahaan jiray gabar baa la gabadha isgulaasna wax loo jiray heblaayo thriller magacyada ma rabo inaan sheego ya wiil kana wax loo bixinaya Michael يعني كاسا لو بعربيت ليون ريج با لو بكو ويغي انيغو ان جوغي دي اهيس جيري وي ايرا سوماد غران كي اونبا سو نوقنيا حدنا وان ارق قار وحان ارق فيلمانتا هنديغا امغعيودودي اسكولدا نسوخد بدن انا انيغا اسكولدا ياس كبوقدا حدا ودك مركان جوغو غبر با سو قاداي سابو غيدي هلكن و يالا مغعدا دوشو او قورن غبر دان وارن تسو او شيغا مخاليبا لا يرادا ام عاشا لا يرادا اتريشو هنديا مغعيد باي لبخ لانه فيلم كا هنديغا فيرستا أترشد إجعلات أترشد وناكت أطورها لما تليسا أي أي إجعلات ما قاعد يبي الله بحده ويل كنا أطوري يبغى الله بحه مركا ويل كنا وأطوري قبل يروي أترشو هذا أطوري أترشو ما إيش هذين نقطة وعد مات فساد بعد عيا ساد رادد وحال ربا دلوي كجريها عند جني أو مرنا وكسر وجليو كنا التوجا يا حمر وحري أي سوماليا أبر برتاي خاصة مقالوا إنك وينا حمر إيو بيد بجناي إكسماي إيو مقالوا إنك مقالوا إنك ها برا وإيو مرك إيو وحبا أبر برين وحانة أهيت دولة دي وحوا عاوي شنو ميوك أنت وحلو قرية جورنال كإذا عدا لقسي دينية فيلم كصعدة وهندي وجعيل هذا في سوماليا بالقول ترجمة بس أنا ما أنا فاهم الجرم وأنا يريرين هذا في سوماليا بالقول ترجمة قولي حمر جوجا ترجمي سو ماذا قرن وأنا فاهم إياه فيلم كواجعيل gabadh marka atrishay hindiyo isgubaysay aragtay iyadana way isgubaysaa wiilku wax halka mid xabada foorka iska ka dhufto gabadh intay diiday isla foorka isku dhufto kulli wadankan ay ka dhacdo soo mujeedi dhaladii baa guriga loo keenay intii baa ka soo galeysa filinkii hindiga ah oo jacaylka ah turki hadda af Soomaali ku hadlaya la keenay oo isaguna ka sheekeynaya gabar saaxiib yeelatay oo garcanaysa ya gabar garcanaysa ka sheekeynay TV-da laga siidaaya waxaan maleen Djibouti ayaa lagu turjumay waxaas guriyeena hadaydnaan dhalooyinka guriyaha idiyaala aydnaan guriyaha ka qaadin ama aydnaan dhalooyinka nidaam u sameeynin waxa dhacaysa inay caruurtiinu waxa fiirsadaan dabeytana baartigana dhalanaya baartiguna zin u dhalaya zinaduna wacal buu dhalaya wacalkuna wacal buu sii dhalaya itila dhalaysa soo mideeda sida daraadeed waxaas ma banaana waa xaraan
kaliya waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Haddii ay tahay muxaadarada, waxaan ka ilaaway gabadhu marka isku xinayso oo burkiyeriga ay tagto, burkiyeriga meeshaan waxaa la dhahaa beauty salonka, meesha gabadhu isku qurxiso markay tagto, waxaa la rabaa inay xuduudda sharciga ilaaliso. Mikiyaajka qayb u banaanaa jirta gabadha in la qaawiyo oo dharka gaalada oo cadcadka atashtiga loo geliyo ma banaana. Timaha wasli in loo sameeyo, timaheeda timo loogu daro ma banaana. In sunniyaha laga xiiro oo qalin loo mariyo ma banaana. Dhabannada timaha yaryaro ku yaalla in dun lagu siibo ma banaana. Soo ma jeedid, ilkaha in fanax loo sameeyo ma banaana. Ya ilkaha waa la toosin karaa sidii qofkii ilka raaran sideed oo kaleeto waa iska toosin karaa, mushkilad male, taqwiin baa la yidhahdaa. Laakiin qofku inuu fanax samaysto ilkaha qoro, ya arrintaa iyadaa ma banaana. Odayaashii hore iyo habrihii horena sidii alla u abuuray inay iska bedelaan ma ay jeclaan jirin. Saa daraaddeed gabdhuhu waxyaabaasa iska ilaaliyaan. Wabillahi towfiq. Jazakallah khayr, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Fu'aad. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa qaybtii su'aalaha ugu dambeysay. Sheekh Maxamuud, saa'ilkaana wuxuu leeyahay Sheekh, haddii ninku xaaskiisa uu ku dhaho waad furan tahay, sidaas waxnu uga furmayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انت انا سؤال شو قد بين سؤال شو كساب صنايد قال ماذي شو بهذا أهيد والشيخ حسن وكجوابي سيد ما يسترين جزاه الله خيرا وحيرا عن كبقين تدك قاركي سيسكر أغاتان بان قدر يايو هوينتا iyada ninkaasi u galmooday way og tahay kulleyba, ilaa ninkeedii meesha kuma ogeyn ninkii guriga lahaa ninka soo galay inuu yahay oo isu daysay zaaniyah wey, xukunkii zinadayna qaadanaysaa, ilmaha ay dhasheena iyadu zinay ku dhashay. Laakiin ninkan isaga niyadiisi baa loo qaaday, ilaa naxaaskiisii buu moodayay, ilmihiisu ilmo u xalaala wey. Laakiin islaantaas sideeda shubh hadday timaado badanaaba waxaan ku yidhahdaa labada qof, qof baa wax og, labada qof inaysan wax ogeyn waa adag tahay. Inta badan labada qof, qof baa wax og ama ninkaa wax ogoo naagtiiba wuxuu isaga dhigayaa ninkeedii inuu yahay, ama naagtaa wax ogoo garanaysaa ninkeedii, ninkan baa wuxuu mooday naagtiisii, markaasay iyaduna isu daysay. Marka hadba qofka wax og ayaa zaani noqonaya, qofkan wax ogeyn isagu ay daacadda ka tahay iyo reerkaagiina isagu haddee niyadiisa loo qaadayaayo wixii meesha ka dhasha waa u xalaal. Su'aasha hadda timid oo ah ninku hadduu xaaskiisa yidhaahdo waad furantay ma furmaysaa, haa waa furmaysaa, hal dalqad bayna kaga furmaysaa, mar hadduusan tiro sheegin xaaskiisa hadduu ku yidhahdo ninkii waa iga furan tahay, hal dalqad keliya kaga furmaysaa. Marka intay ciddada ku jidho hadday cidda leedahay inuu ceshado ayaa u banaanaanaysa. Wabillaahi tawfiq. Jazakallah khayr. Su'aasha kale Sheekh waxay leedahay, Sheekh Islaam haysata diinta Nasaarada ama Yuhuudda ma la guursan karaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, haddii haweentu ay tahay Kiristaan ama Yahuudiyad waa la guursan karaa, oo guurkeedu waa mubaax binasil Qur'aan. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن. آية أصبح إلهي كعدي دمرك حرتأه ودورسون وأهل كتابك ويهودي النصارى تتك مسلمين تاهيني بورسدان رجو ragga muslimiinta ah gabdhaha noocaas inay guursadaan waa u xalaal, waa u banaanta. Laakiin dhinaca kale gabar muslimada iyada nin gaalay inuu guursado nooc kastaba ha ahaadee marna u xalaal maah, guurna laguma sheegi karo. Waxyaalaha hadda la sheegsheegaa iyo gabadhaydii hebla ahayd nin maxaan ku yidhaahdaay reer Yurub ah ama Amerikaana ayaa guursaday oo ayaamahan waa ku ladnaanayo biilka waa ka hela,
waxaas guur ma ahay soomaalida hore waxay oran jireen heblo talyaanigu markuu yimid ileen wasakh buu ahaa iyo gabadhaa u dhuuban jiray heblo waxay oran jireen gaal bay u fuushaa dhaqankeena xataa guur lama oran jirin waa u fuushaa baa la oran jiray mara gabadha muslimada iyada marna nin gaalihi ma nikaaxsan karo nooc doonaba ha ahaado laakiin gabadha kiristaanka ama yahuudiyadda ah ninka muslimka inuu guursado waa u xalaal laakiin waa goorma waa markay tahay cafiifa qof dhowrsoon markay tahay maxaa yeelay waa arrintu waa mubaaxe ma aha afdal afdalka waa tii xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam tunka xulmaratu ah haweenka waxaa looga guursadaa liarbacin maxaa nebigu yidhi fadfar bidaati diin naagtaanana diin ma leh waaba gaalo marka intaad ka warwareegi karid ka warwareeg laakiin asal ahaan waa xalaal waana inay tahay markaa laftigeeda qof cafiifadaho diinteeda ku dhowrsoon laakiin sida maanta ay u badan yihiin gaaladu dad aan xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon oo ibaaxiyiina oo qofku la yidhi xor baad u tahay wax allaale waxaad doontid haddee nasabkaaga iyo caruurtaadii bay kaa wasakhaynaysaa waa inaad ka taxadadhaa marka wabillaahi towfiiq saalika wuxuu leeyahay sheekh gabar ayaa aabbaheed nin ku meheriyey kadibna way ka soo carabtay dib ayaa loogu celiyey tiir ama udub dhexaad ayaana loogu xiray kadibna sidii ay u ooyeysay ayay ku dhimatay haddaba arrinta halkaas ka dhacday yaa dembigeeda iska leh subxaana allah laa xawla walaa quwata ilaa billaah meeshaa dulmi weyn baa ka dhacay oo waa laba dulmi mid waa midka hore oo gabadha lagu khasbay nimaysan rabin midda labaadna waa xiritaanka gabadhii la xiray ilaa ay ka dhimatay midda hore gabadha qaangaarka ah oo miyirkeedii qabta lama khasbi karo ama garoob ha ahaato ama inan ha ahaato weligeeda inuu guuriyaa waa lagama maarmaan laakiin waa inuu la tashadaa waa inay iyadu ogolaataa axaadiis fara badan oo nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaas caddaynaya waxaa ka mid ah xadiiskii abu hurayra radi allahu tacaala canhu oo ahaa athayibu laa tunkaxu athayibu xataa tusta'mar wala albikru xataa tusta'dan markii lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalama inantu waa xishoonaysaa wa idnuhaa sumaatuha ama riwaayo kale antaskuta macnaha xoogaha waxaa kala duwan ee gabadha garoobta ah iyo gabadha inanta ah idankooda keliya kala duwan laakiin mid walba idan waa laga rabaa gabadha garoobta iyadu waa inay si cad u tidhaahdaa ma rabo ninkaas ama waa rabaa laakiin gabadha inanta ah xoogaha waa xishoonaysa iyada waxaa ku filan inay aamusto markii la yidhaahdo aabbaheed yidhaha ninkaa ma ku siiya ama ay qososho macnaha ishaaro kasta oo tusinaysa inay raalli ka tahay waa ku filan tahay laakiin idan la'aan lama guurin karo waqtigii nebigana sala allahu calayhi wasalama waa sugnaatay gabdho sidaasoo kale lagu guuriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi khiyaar baad leedihiin xadiidkii caaisha radi allahu tacaala canha xadiidkii ibnu cabaas oo labada xadiidba xadiid sugan ah mid walba wuxuu tilmaamayaa gabar aabbaheed inuu guuriyey oo uu khasbay nimaysan rabin markaas nebiga inay usoo dacwootay sala allahu calayhi wasalam nebigu markaa inuu yidhi khiyaar baad leedahayoo waa ka fasaqan ka dha marka horta masaladaa sida raajixay waxa weeye gabadhaha qaangaarka ah oo miyirkooda qaba lama khasbi karo dhinac kale haddaad eegtid warguurku waa nolol labadan qof waxbay wadaagayaan intay nool yihiin ma suurtagal baa in la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaayey gabadha inay faskileeti gadato laguma khasbi karo laakiin nolosheeda oo dhan guurkii qusaynayaa lagu khasbayaa ma wax dhici karaa in la yada caagaddaa biyaha ah aabbaheed ilaa ilaa gado ma odhan karo maxaa yeele dhaqaale bixinaysa laakiin nafteedii oo dhan in la yidhahdo waa la khasbayaa suurtagal ma ah fasaad badan baana ka imaanaya madhabu shaafici masalada waa qabaa aabbaha iyo awowgu gabadha inay khasbi karaan inanta ah laakiin waa laga raajixsan yahay arrintaas oo culimmada kale oo tiri lama khasbi karo ayaa ka qolkoodu ka rajaxan yahay maxaa yeelay adiladaas ayaa haystaan nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam su-aasha dhinaceeda labaad oo ah gabadha in la xiray haddee gabadhaa waa la dilay ninka dilay oo xiray hadduu aabbaheed yahayna ha loo qisaaso la odhan mayo laakiin mag baa laga rabaa
isaguusan dhaxalkeeda waxba ku lahayn. Hadduu gabadha ninkeedii xirtayna, ninkii hadduu xiray ilaa uu dilayna, haddee sidaas oo kale isagu dembiile weeye, sidaas oo kale isaga waa loo qisaasayaa. Haddii uu ku talagalay gabadhaas meesha inay ku dhimato ilaa intuu sidaa u xiray, hadduu ujeeday haddee dilkeeda uusan u dan lahayn oo meeshii dayac ka dhacayna, markaa haddee kolleyba un mag baa lagu yeelanayaa, marna ninkaas dembi la'aan mayo. Marka meeshaas qatli baa ka dhacay bikayri xaq, cid kasta ha gasho, dulmi weyn ayaa la galay dadkii ficilkaasi uu ka dhacay. Haddii masala dhacda tahay, ilaahay ha u toobad keeneen, xuquuqda lagu leeyahayna ha iska bixiyeen. Waxaana keenay waa ikraah. Dhulkeennaana waxyaalo badan baa ka dhacay oo saas oo kale ah, hadda aynaan ka sheekayn karin. Gabdho la khasbay, dhib weyn inay ka dhacday. Wabillaahi tawfiiq. Jazakallah khayr. Su-aashan wuxuu leeyahay sheekh Sadiqan, waxaan jiraa 15 sano, haddaba soonku waajib ma igu yahay? hadday u dhammaato qofkaas qaangaar weeye, dhammaan axkaamtii qaangaarka ayuu yeelanayaa. Cibaadaadkii baa waajib ku noqonaya, salaadii, soonkii, maxaanku yidhaahdaa xajkii hadduu awood u leeyahay, zakadu iyadu maal bay taqaanaayo qofku sooyba ha ahaada hadduu maal leeyahay, haddii zakada waa laga bixinaya. Calaamaadka kaleoo lagu qaangaaro waxaa ka mid ah wiilkii haddii gar ka soo baxo qaangaar weeye, saas oo kale oo gar lagu arko, hadduu isku ixtilaamaho biyo ay ka yimaadaan qaangaar weeye, gabadhii sidaas oo kale, wiilka waa laga yaabaa badanaaba ilaa 15 sano ka hor inaysan waxba isku arag. Laakiin gabdhuhu waa ka kurid badan yihiin wiilasha. 9 sano gabadhu markay gaadho waa qaangaari karta. Hadday xeedkii isku aragto, gabadhaasi naag weyn weeye garanaysa, ama guur ha noqoto ama ciyaadaad ha noqoto, qof qaangaari weeye. Haddii gabadhii uur lagu arko iyadoo 9 ama 10 jidhay qaangaar weeye, badanaaba gabdhaheennu hadda 11 ka in badan baa ku hesha, 12 kuna tiradeyba ka bateen badan, 13 kuna badanaaba waa qaangaar. Haddii labadii naas soo baxaan oo ay soo kuusmaan, iyagana qaangaar weeye gabadhii, oo qaangaarnimo muujinaysa sidaas oo kale. Marka 15-ka waxaa laga yaabaa sano hadda la tirinayo ka horba ilmuhu inuu markaa ka hor qaangaaray. Marka in aad iyo aad arrintaa looga ixtiyaadaho, la hubiyaa, la rabaayo, waa la qoraa. Ilma haddii Ilaahay uu ku siiyo maalinta uu dhashay iyo saacadda uu dhashay, qor. Wax badan bay ku anfici doontaa hadhow. Maalintuu qaangaaraad ka ogaanaysaa, markii loo baahdo dhalashadiisaad ka ogaanaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa nin weynaaday oo maxaanku yidhaahday waa hore qaangaaray, inuu gabdhihii iska dhex garanaysaa, isaga dhex jiroho waaga dambe meeshii ceebay ka soo baxdo. Marka arrinta aad ha looga taxadaro. Wabillaahi tawfiiq. Jazakallah khayr. Saaxiibka wuxuu leeyahay sheekh, gabadh meherkeeda bagcad ma loo siin karaa? Haa, waa loo siin karaa. Maxaa yeelay bagcaddu waa maal, meherku manfaca waa noqon karaa. In ninku uu yidhaahdo haweentiisii waa kuu xamaalaya, ama guri baan kuu dhisayaa, ama walaad baan ahay, qur-aankan ku barayaa, faatixadan ku barayaa, waa manfaca. Cayn waa noqon kadhay, boosku waa cayn, guri bay ka dhisanaysaa, waa nooleynaysaa, maxaa dhacay? Lacag waa noqon karaa. Marka waa ku ansaxayaa meherku bagcad. Wabillaahi tawfiiq. Jazakallah khayr. Su-aasha ugu dambeysa, saaxiibka, waxaad moodaa inuu u baahan yahay inuu si fiican cilmiga sharciga u barto. Waxa uu leeyahay saaxiibkan, sheekh, gabar aabbahay furay ma guursan karaa? Subxaanallah. Salada haddii waxay la tahay qof maanta ka jaahili ma jiro, waa ma guursan karo, waa xaaraan, waa arrin weliba khatar ah weeye. Qur-aanka markii Ilaahay zinada uu ka hadlayay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Laba ceebooda waaweyn baa zinada Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Mar waa wax fool xun oo fuxshi ah oo aan la soo qaadi karin, marka kalena wada wax qofku dhaqan uu ka dhigto waxa ugu xun weeye. Waana la ogyahay kabaa'irta waaweyn bay zinadu ka mid tahay, oo muubiqaadka ah lagu halaagsamo. Waxaa ka sii xag jirta ninku qof maxramkiisa
sida islaamta aabihiis uu ka dhintay ama uu furay inuu guursado oo kale iyada saddex waxaa la isugu daray maxaan ku yidhahday mahalako walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf innahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila tii hore wa maqtan lama socon caro ilaahay qofka caro adag inay ku dhacayso marka arrintaasi waa la wada og yahay qofku qofka uu ka soo farcamay sideeda xaaska oo guursaday hooyadiis oo kale wey ma guursan kara ama aabihiis xaasku guursaday ha noqoto mar hadduu nikaaxiyo ama awowgiis ama awowgiis labaad inkastaa socdo qofka isaga ka farcamay ilmo uu nikaaxiyey isaguna qofku ma guursan karo marna kulli binas alqur'aan wey weliba qofka qof maxramkiisa guursada waa dil saasaa nebigu amray sallallahu calayhi wasallam waqtigii nebiga inta loo sheegay qof maxramkiisa nin guursaday sidaas oo kale ha la soo dilo buu yidhi nebigu.